waxa ka qayb galay bandhigga lagu daahfurayay buug cusub oo kii ugu horeeyay oo laga qoro Islaamka iyo aqoonta biyaha, kaasoo uu qoray Dr. Warfaa Cabdi Maxamed oo loo yaqaano Garweyne oo ka mid ah aqoonyahanada Soomaalida ee bartay cilmiga geology-ga. ilaa aan PhD-da qaateyna inaan mataqaan aniga waxa laysiiyey maahayn weligay anigu shilin ma bixin. Waxaan ku wax bartay dowlad Soomaaliyeed iyo hanti Soomaaliyeed iyo deeq Ilaah baan wax ku bartay. Weligii waa igu taagnay inaan ummadayda wax u celiyo. Sidaad aragteenba buuggaani wuu ka qaalisan yahay xitaa 100 pound. Laakiin waxaan rabay inaan ummadana taageero, at the same time-na professionkayga inaan ugu adeego ku qurxiyo qur-aanka Ilaahay. Ujeeddadiisu intaas ahayd. Turfa waxa uu sheegay inuu buuggiisa ku saleeyay waxa qur-aanka iyo diinta Islaamku ay ka sheegeen marka laga hadlo biyaha, taas oo ah daraasadii ugu horreysay ee uu sameeyay qof Soomaali ah. waxaa isugu keydirsamay 3 kilik. Kilik waxa weeye anoo qur-aanka marna sii daynayno iska akhriya sida Soomaali u akhriso, yaana ka badbadinay. Haddana waxaa igu darsantay anigoo professionki geology-ga aqaana, waxaa kaloo ka darsantay hal mar Ilaahay baraarugiis ama toosin wixii aan ka shaqaynayay buuraha. Haddaad markaan speech ka sameynayay waxaan ku dhahay buurahan saarnaa, waxaan dirsayay dildilaacyada buuraha ee daldaloolada ay sameeyaan, biyoqaadka ay leeyihiin, sida biyuhu u galaan, waxaasoo dhan baan diyaarinayay. Markaan imi gurigaygii baan waxaan akhriyay suuradda Al-Baqara aayadda markaan 74 maraayay. إلهي وحوليه وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق في خروج من الماء وإن منها لما يفيد من خشية الله وعلى وحن سوس مين هي آية كومبليت ركانتي ما أنت سبحانك أن سدى إن سوا فجيو قرآنك هي ساينتيفيك تروثك دافور كبو جرو لغو قبتي وقوي جم قال هذا لندن أي عدد وين هك قيب قلي كسكو وحكم إذا دتك قيب قلي أقوي هالنو كنت قصص علم الجيولوجيا كواسيو لفتو ذا أي ذي مهمة دبو جرو ولي هاي iyo daraasada uu xambaarsan yahay. Marka buuggan wuxuu soo bandhigay cilmi aad u xoog badan oo dadku ka faa'iideysan karaan oo baahida biyaha loo qabo looga faa'iideysan karo. Barkee xataa waxaa laga hadlay biyuhu sukuma geological structure of dhagaxyada biyo la cabi kara ma yihiin meeshii. Yaa biyuhu biyo caafimaad qaba ma yihiin. Marka maasha Allah, it's really very aad qiimo u cilmi aad u muhiimsan ayuu ku jiraa. Wuxuu ka hadlayaa biyaha. Biyaha waa nimcada Ilaahay uu na siiyey waaye, nimcadaasna inaan ka faa'iideysano waaye. Professorka wuxuu sameeyey, wuxuu soo aruuriyey nimcada Ilaahay uu Qur'aanka ku sheegay oo ah biyaha inuu Ilaahay soo dejiyey oo Ilaahay ummadaas ku irsaaqo oo dhul dhintay uu ku nooleeyo ayaa Ilaahay uu soo dejiyey nimcadaas. Asaga marka wuxuu sameeyey, wuxuu soo aruuriyey aayadihi Qur'aanka ah oo la xiriira baaritaanka oo la xiriira biyaha la xiriira ayuu soo aruuriyey, asagoo markaasi aad iyo aad aqoon durugsan ugu lahaa dhinaca diinta. Tanna ay ahayd takhasuskiisa ahayd. Markaasuu ogaaday markuu Qur'aanka akhriyo ayuu arkayaa waxyaabihii uu sameynayo, research-kii uu sameynayo ayuu ka dhex arkayaa Qur'aanka. Daafurka buuggan waxaa lagu qabtay masaajidka la yiraahdo Frisbury Park, waxaana sida ka muuqata dadka ka soo qayb galay ay muujinaysaa in buuggan iyo daraasada uu sitaa yahay mid aad loo xiiseynayo oo bulshadu ay daneynayeen. Biyo la'aanta waxaa la yiraahdaa dagaalka ugu weyn uguna dambeeyay adduunyada lagu hoodan doono biyuhu ka dhici doona sida la yiraahdo. Meelo badanaa biyihii soo yiraa climate change waxa la yiraahdo isbeddelka cimilada ayaa waxay keeneen in abaaro badan ay dhacaan oo biyo yaraan ay dhacdo. Oo marka resource-kii yaraa ee la haystay in lagu dagaalamo marka dambe aqoonta noocan oo kaleeta ah waxay kordhinaysaa. Professor Rafa iyo Professor Ibrahim Birik iyo Professor Sahr iyo sida maanta ay meesha ka sheegeenba waxay kordhinaysaa qofka inuu garto horta kow nimcadaha Ilaahay ee biyaha ah wanaagga ay leedahay, isaga wanaagga u leedahay bulshada caamka ah wanaagga u leedahay. Dalkeenna oo ka mid ah meelaha biyaha yarada ay ka jirto, biyahaas yar sideen ku xifdsan karnaa? Buug isaga laftirkiisa, qoraal isaga laftirkiisa waxaa jira Professor Ibrahim uu sameeyey oo ka hadlaya biyaradaas dalkeenna iyo waxa laga qaban karo. Marka waxaan dhihi karaa irido cusubaa dadka u furmaya hadda oo la gaari doono iyaga naftirka inaan ku noqono ogaal gooni aan hore aan u weyn
إن أن يلا دونه حلنا له هالدون إن شاء الله. حقيقة دي وحها بوجان وح قري نين أغنتها وبوج قارن سكره بروفيسورة وحنا لا هنشري أرض حنا هندت غير كوار بحي أسوأ هو تشولت أنا إنجنيري هنشري بوج هو كتر تبي بحي ما أنت سماري هاي سته وابنده دك سوال ما أنت سكول لين يان وأبي الأنتها iyo dibaacada ay ku hayso deegaanada iyo bulshada Soomaadan ee eray bixinada afka Soomaaliga ee ku soo aruuray buuga oo runtii awood xoog leh oo juhdi badan uu ku bixiyay qoraha oo ah inuu af Soomaaliyeeyay eray bixinada cilmiga ah arrimaha soo idilne waa arrimaha qiimaha u yeelay buuga oo runtii keenaya in qof walba cilmi rawaab leh inuu akhriyo Dr. Rufa waxa uu sheegay inay jiraan aqoonyahanno badan oo Soomaali ah oo rag iyo dumar bale kuwaas oo bartay cilmiga geology laakiin waxaan weydiiyay sababta ay ku dhici karto in wali dad badan oo Soomaaliyeed sidii jiilasha hore ay u dhimanayaan haraad iyo biyalaan wala sibdaro horta aqoon yahanadeenuna waxa weeyaan ma dhihi karo way gabeen booskoodi laakiin duruufta ka kaxaysay oo hadii wadanka xitaa nabadgelyada kaliya la ilaalin lahaa oo aan nimbal aan u tusaran ku siinayaa iyo dhaqtar ah ayaan waxaan u dirnay wadankii inaan ku caawino markuu tagay ba aan qabiil meesha taalay buu la joogi kari way uu soo noqday hadii marka aqoonyahanka Soomaaliyeed uu helo nabad iyo inuu ka shaqeyn karo wadanka gudihiisa waxaan qabaa in ay kaalintii laga sugay ka soo baxaan qiimeynta buugan waa mid ku xiran baahida bahda waxbarashada aqoonyahanka iyo bulshada way u qabaan mowduuca la xiriira biyaha iyo aqoonta islaamka qofka akhriya kaliya ayaana ka warbixin kara waxaan u maleynayaa nuxurka uu xambaarsan yahay buugari kuma filnaanayso warbixintan kooban aan ka sameeyay laakiin qofka akhristay kaliya ayaa sidaan idin sheegay wax ka dhigi kara intaas waxa ku dhan warbixintii koobnayd oo aan kaga hadlaynay buugan ka hadlaya islaamka iyo aqoonta biyaha uu qoray Dr. Warfaa Cabdi Maxamed Garweyne waayaan Xuseen Cabdi iyo bahda aan nolaato oo ay ku dhaafay nabadgalow asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu Soomaaliya aan nolaato magacay waa Maryan Seelac waxaan ka mid ahay macaamiisha hanoolaato waxaan ka helaa warar iyo wareysiyo ku saabsan siyaasada iyo waliba sheekooyinka aan wali la soo bandhigin si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa hanoolaato oo dhameystiran waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka adiga oo markiba heli doona barnaamijka markii aan soo gelino waxaad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha hanoolaato taageeradiinu wax weyn bay noo tahay mahadsanid